qaybaha bulshada deegaanada guulana kowsar nuurdugle iyo masaajidka cali guduud oo hoostaga magaalooyinka cadale iyo aadan yabaal ayay isku abaabuleen shacabka inay la dagaalamaan maleeshiyada al-shabaab waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dileen maleeshiya badan oo ay horjoogayaal ku jiraan waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya sababta ku kaliftay inay dabka qaataan oo ay u babacdhigaan kooxda al-shabaab waxaan nagu kalifay inaan la dagaalanno ururka al-shabaab ununkoo ah dad reyada ku nool degmo aadan yabaal tuulo ka mid ah oo la yiraahdo guulane waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kiraysnay intaas maalaan bixi jirnay waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal waxay nagu geysay in la yiraahdo dadkiina keena oo caruurtiina gabdhihiina wiilashiina keena in la yiraahdo taasaa nagu kaliftay kirada maxaad ula jeedaa maalka nala ka qaato oo imid tabarucaad ula baxeen oo imid sika ula baxeen sikaatul maal ula baxeen oo imid ay ula baxeen haruubo sikadaas oon masaakiintii la sii karin hadday tahay sakaatul fitr iyo hadday tahay sakaatul maal lacag tabarucaada oo sanadki 3 jeer amba 4 jeer ay naga qaataan saasaa waddanku nooga kiraysnay waxaa waaye nimankaas cadowada oo maartaya dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirayaan nahay marka waxaan ugu qabtay waxaa waaye inaan naftayna lafa ka weynay 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawacayay xireen nimankaas marka loo yaqaano taladii dadbe unba iri bi loo yaqaan 25 biri aanoo lay daaweynay aguri ku xiray waxay ugu soo xireen ma garanayo xabada la igu soo xireen lay soo weeraray garabka bidaxa la iga dhuftay xabsi la igu riday 25 biri markaa dhima diida la yiraa naga dhaqaajiyay oo nagu soo urun walaal aniga waxaan jiraa 50 sano jooga ayar ma iga cadayn waxaan ahay nin jimaada anigoo jimaadaas ay waxay igu kalifeen inay maalkaygi si beebeena ku dhameeyaan oo yiraahiin gobol waa hadii alle kuguro ay canshuur ku qaadaan oo gobol sakaweed ay waa yiraahiin oo gobol yiraahiin hadii alle kuguro ay waa wax walba oo walaxaan lama maalmood aan kala maqnaanayno hiribatoog soo gidinayaan dad aadan dilin diyadiisa kan waa ku leeyihiin dhibaatadaasay nagu hayeen 8 sano 9 sano intaas nagu hayeen intaas ayagoo nagu hayo maalka inuu ku dhamaaday oo maalka inuu ku gaabtay iska beera falatay hadana ugu dambeystii anigu 8 sano jira nin walba ha keenayeen qoys kasta qoys walba ha keenay anigu 8 sano jira oo yar aniga waxa ay dhibtay anigu markaa gacanta ka soo qabtay ugu cabaaday hadii uu ugu cabaado anigu waa geey waayay inaan qoro raadsi naftiida aan ku huro intaas ay igeysay anigood arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina gacanta ka haysa taahay ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerkana ma iga tiga asaan iska diyay waa orday laba haladoo meel ii joogtaan qora kala baxa mid qorigiyaan isiri naftaada haddii la gooyay wiilka wataan intaasaa igu kaliftay waxaan doonaa intii aan ka dhindho amba ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaalo waxa ay codsadeen in lagu gacansiiyo dagaalka tooska ay kula jiraan maleeshiyada al-shabaab waxayna qireen in guulo ay ka gaari karaan dagaalka ay ku jiraan si ay ilmahooda uga badbaadiyaan in la marin habaabiyo aan waxaan nahay urur la yiraahda macaawisley waxaan isu abaabulnay iskaanyo waxaan rabnaa inaan la dagaalanno shabaab waxaan rabnaa inaan waddankayna ka ciribtirno amba aan annagu ka cirib beelno taas oon laga soo horjeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka ciribtirmaan amba annagu aan ka ciribtiranno taasaan go'aansannay waxaan se codso lahayn dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato qaas ahaan gobolka nool ku gumaadaya gudihiisa iyadaa ka talisa gobolka Shabeellaha dowladda dhexo oo Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa inay maaragtay na taageerto caalamkuna usuna taageero adduunkuna usuna soo guntado intaasaan codso lahayn ununko ah ururka macaawisleyda taageero gaashaan dhig laho caalam kale waa u baahan karnaa oo dadku waa dad iska shacaba oo urur macaawisleyda isku magacaabay laakiin anunku midnaba inta naf aan uga dambeyso iska kama hari doono waa dagaalina inta naf aan wuxu karno fariiri aan wuxu karno caalamka iyo dowladda iyo wasaaradda ee gaashaandhigas waxa ka codsanaynaa inay maartay cadawgaas nahaysta ay garab naga siiyaan kitaabka beenay ka sheegeen kitaab wax ka runtoor maahan maalinkay ay awood yeesheen kitaabka waa tuureen bilcaantaada tumay ku soo ahay timaado ee salaada la soo dira xuuliyaad dhex rugta kusoo celi bashas 17 saac oo galabnimo ee ha timaado ilaa waa birigii imaane waxba la baraa lagu leeyahay ma taqaana wax hadda aqoon hoy soo siyaadi isra lama arko in beebeen lagu heesta saasaan u arkayna dhibaatadana soo kacisay waa saa'id si badan ay saa'id u tahay marka anagu inaan gurbad helno oo garab helno oo ilaahay garabkiisa garabkayna u galo intaasaan hadii lagu go'aansanay
dadkaana waxa isu keenay dhibaato laga soo hadlo kala duwan laakin hadda kacdoonkan wuxuu ka dhacay cunug 8 sano jiraad keenay cunugna anuu 8 sano jooga in naftada lagu badbaadiyo diintuna ma qabto xisbuna ma qabi sharciguna ma qabiyo dadkan waxa isu keenay cunugaas muluq aanu naftada ku badbaadimaay anaa ku dhimaaya haddana inuu ku dhinto waa ka go'antahay marka dadka inuu wadankuga soo kacnay ambasada dowladaha caalamka ama samada Soomaaliye ama dadka muslimiina waxaan ka codsanayaa inuu garabkaan istaago sax unkuna inaan intaan noolnahay amba cadawgaas Alla naga dul qaada dagaalka wadeena inta hal naga dambeeyo marka dibkan dadkan isku keenay intaas oo u badan dibku ma yara laakin muhiimadda hadda kacdoonku wuxuu ka dhacay waa cunugaas 8 jirka dhowr gobol ayay hore shacabka ugu kaceen maleeshiyada Al-Shabaab kadib markay u adkeysan waayeen tacadiyada iyo baad ay ku doonayaan inay xoolahooda ku qaataan Abdulqaadir Ciise warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho